bisha October Mareykanka waxaa looga yaqaanaa bishii kadiska amaba lama filaanka ah marka ay noqoto bisha ka horreysa xilliga doorashada bisha 12-aad ay dhacdo dalkaasi Mareykanka iyadoo haatanna ololihii u dhexeeyey madaxweyne Trump iyo Biden oo ku tartamaya hoggaanka dalka Mareykanka ay u bilaabmatay yeesheena doodii ugu horreysay oo lagu qabtay si labadooda oo kaliya ayaa haatan taasi ay u muuqataa inay wax iska bedeshay sababtoo ah Donald Trump ayaa waxaa xaliilay xanuunkii uu bulshadiisa dalka Mareykanka in badan diidana in uu si daacada ugu sheego halista uu leeyahay si gaarana uu uga warramay sida uu halis u yahay xanuunkaasi waa xanuunka COVID-19 ee saameeyay guud ahaan dunida oo dhan. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay dad badan ay isweydiin karaan maxaa dhacaya haddii Donald Trump oo lagu sheegay inuu haleelay xanuunkaasi haddii uu shaqada sii wadi kari waayo amaba geeri ku timaado. Haddaba sida uu dhigayo qodobka 25-aad ee wax ka beddelka dastuurka dalka Mareykanku waxaa madaxweynaha haddii uu arko xaaladiisu inay liidato waa inuu isagu isa sheegaa in aanu xaaladda uu galay ee caafimaadka awgii in uu iska dhiibo xilka siiba shaqada madaxweynenimo. Waxaanu ku wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa oo markan oo kale marka loo eego Donald Trump noqonaya Mike Pence. Xeerkan wax ka bedelay dastuurka dalka Mareykanka oo boqolaal sano jiray sanadkii 1976 kadib markii dil lagu khaarijiyey madaxweynihii dalka Mareykanka John F. Kennedy ayaa wuxuu noqonayaa xeer suurtagelinaya maanta haddii uu Donald Trump noqdo mid uu sii wadi kari waaya hoggaanka madaxtinimo ee dalka Mareykanka inuu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa isagoo kaashanaya 8 xubnood oo madaxda sare ee dalka Mareykanka iyadoo ay sidoo kalena ansixinayaan aqalka Kongareska loo yaqaano ee dalka Mareykanka kaasi oo suurtagelinaya in uu si ku meel gaadha haddiiba uu rajo ka qabo caafimaadkiisa inuu ka soo kabdo xanuunka COVID-19 uu ku sii wareejiyo Mike Pence waa madaxweyne ku-xigeenkiisa oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka la ordaya ee doonaya in mar labaad lasoo doorto isaga iyo Donald Trump. Sanadkii 1981 ayaa madaxweynihii dalka Mareykanka Ronald Reagan ayaa la toogtay. Inkastoo uu toogashada ku dhimanin oo uu dhaawacmay ayaa xeerkani waxau noqday kii la dhaqangeliyey xilligaasi muddadii uu soo kabanayana Ronald Reagan waxa uu xilka si ku meel gaadha ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii. Waana xeer dalka Mareykanka u yaalla oo ka unkamay san horeba u sheegay dilkii madaxweyne Kennedy lagu dilay sanadkii 1976. Hase haatee xaalad aanay hore uga diyaar garoobin dalka Mareykanku dhinaca sharciga iyo dastuurka dalka Mareykanka ayaa jirta. Waana xaaladda la odhan karo waato ugu abuuri karta jawi aan caadi ahayn oo ah dhinaca hoggaanka sare ee dalka Mareykanka waa halka uu ku jiro Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence. Waana arrinta la xidhiidha dhinaca doorashada. Waxay ku jiraan Donald Trump iyo Mike Pence doorasho waxaanay ku sugan yihiin xilli gabagabo oo muddo-xileedkoodii oo aan loo muddo kordhin karin. Dalka Mareykankana lagama yaqaano muddo kordhiska isla markaasina doorashada dalka Mareykanku ilaa iyo sanadkii 1700 ka dambeeyey waxa uu ahaa mid doorashadiisu aanay waxba ka khaldamin markay noqoto dhinaca doorashada lagu qabanayo xilligeeda iyo qaabka loo qabanayo oo aan murangelin. Haddaba doorashadan maadaama ay ku jiraan ololihii xilliguna uu ka dhammaanayo isla markaasina xanuunkii uu haleelay Donald Trump ee waxaa la isweydiinayaa haddiiba madaxweynuhu uu noqdo mid xaalad degdega gala isla markaasina xiskiisu tago oo aanu amarra bixin karin talana qaadan karin talana dhiiban karin waxaa laga yeelayo in
doorashadii ay sii socon kartay iyo in kale. Haddaba taa lafteeda ayaad moodaa in ay xisbiyada waa labada xisbi ee keliya dalka Mareykanku uu leeyahay, waa xisbiga dimuqraadiga iyo xisbiga kale ee jamhuuriga ama republicanka loo yaqaano. Labada xisbiba waxay xaq u leeyihiin hadba madaxweynayaashooda in iyagu dooran karaan oo ay marka hore soo xulayaan, si dadweynuhuna ugu kala codeeyaan hadba xisbiga iyo hoggaanka uu xisbi waliba soo dhigo. Xaaladdu haatan waxay ku wajahan tahay xisbiga jamhuuriga ama republicanka, waxaana xisbigaasi ay tahay in uu soo xulo xubin cusub oo musharaxa oo bedesha Donald Trump haddiiba uu galo xaalad aanu ka soo waaqsan karin, iyo sidoo kalena xaalad sideedaba aanu mar dambe madaxtinimada iyo hoggaanka u sii wadi karin oo ay ku jirtaba geeri. Waxaana taasi dhigaysaa in xisbigu soo sharaxo xubin cusub, mana aha khasab in xisbigu soo sharaxo Mike Pence oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee haatanna u ah madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump. Waxay soo xuli karaan xubin cusub oo ayagu doorbidayaan, laakiin arrinta aanay marna filaynin waxa weeye doorashada dalka Mareykanka oo hore loo sii codeeyo, dadkuna ay leeyihiin fursad ay ku sii codeeyaan iyaga oo markaasi waraaqaha loo soo dhigo boosta. Waa warqada codeynta oo inta ay codeeyaan oo ay calaamadiyaan hadba xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doonayaan waa laba xisbi oo kaliya ay kala doortaan ay boosta dhigaan, codkooguna uu sidaasi ku noqdo mid xadhow la tiriyo. Kumanaan ayaa la sheegay inay horeba u codeeyeen xilli aan doorashada waqtigeedii laysla gaadhin oo uusa bilaabmay ololihii iyo doodihii u dhexaynayay waa musharaxiyiintii Trump oo haatan cusbitaal la geeyey iyo Biden oo isaguna xisbiga dimuqraadiga. Waxaana taasi keenaysaa in haddaba muran ka dhasho qaabkii loo sixi lahaa codayntii baxday ee dadweynihii codeeyey iyo waraaqahoogii diray, iyo haddiiba xisbiga dimuqraadiga marka laga yimaado republicanku uu soo xulayo Donald Trump cidii bedeli lahayd haddii xaaladiisu xumaato. Taasi ayaa ah arrinta ugu adag ee haatan dalka Mareykanka ka muuqata sida loo saxayo, waana mid aanay marnaba soo dhigan xilli doorasho haddii madaxweynihii oo doorasho ku jira haddana ay xaalad caafimaad ku timaado, xaalad geeri ku timaado, sida ay u bedeli karaan. Waana tan haatan laysweydiinayo sida ay Ameerika uga gudbi karto arrintan, waxaana la eegi doonaa sida xisbiga republicanka ama jamhuurigu uu arrintaasi uga gudbo, iyadoo sidoo kalena qaabka doorashada ee dalka Mareykanku aanu u habaysnayn in musharax dad hore ugu codeeyeen oo haddana xanuunsaday ama geeriyooday sida codkii ay bixiyeen loo siinayo. Balse tani waxaa la sheegay in gobol kasta oo dalka Mareykanka ah iyo dhammaan jasiiradaha dalka Mareykanka hoos yimaada inay dhammaantoodba cod ku yeelan doonaan beddelka noocan ah ee la bedeli doono musharrixan waa Trump, oo aynu ka soo qaadnay in aanu dib u soo sharaxnaan karin xaalad caafimaad awgeed kii lagu bedelay ee markaasi ay jamhuurigu soo bedeleen iyo codkii hore u dhacay ee dadku codeeyeen sida laysku waafajinayo.